أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنما خميس أخذ بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أن بدون حد وشاعية تلابو أي قاضيان أولي حرير تاكيس كيكران تهليل إلي مدحوينا وقتي كان عاي محمد عبد الله فرماجو بلوين تهوية أوك عايس لمركاسين الشيغي إن فرماجو حوق لوغ ساريو في الصوماليا أف هايين كوضيا شدقان كبيلا هوية أن بدون محمد حسن حادو كهض لي كيس كيكران تهليل يحيس الدهور له أي أورتيس لمركاسين مدحوينا مدح عادق وابوري أي شاعية إن هدي وفرماجو ديدو عدالة أي بلابي دونان مدهراتي ووين يسدي فرماجو لوغ ساري لايدالكا نبدون حدا يا شيغي إنيسان مرنوا كييلي دونين مدحوينا مدحليت كيسا أوردماد محمد عبد الله فرماجو وحكا بحسن وحي لو دورتيس لمركاسين أي إسكا عيرين دونان سيدو هذا الكو ديجي إن او دولدني مدو قميه او دالك او دان كو عيارو كييلي مينو حدا نبد مموقاتو سانسان نبديد نماليه قف عدالة درر لغو سميهي عدالة ديدا لغم شقين كرو دورش لغم ودي كرو ايو يلي تاسو ولا جيدو فرماجو قف دورش ديدي كرا دولد ديدي كرا اما ببولشد صوماليهد اي ربطو او ديدي كرا مجيرو دقال واد دقال ميشا او اساقر ربو ايو ادا يا ميشا ادا ربطو ما ادا يو دقال لما جيهين كرو سيدو كرا وحا او شيغي ان قف كي دولمي كشقيا ان او دوش او ردن ايو وحيابها كرنشا دولميغا اساقونا مدحوينا مدحليه تيسا او دمادكو ايدي ان او قلقل قلين ايو دورشاد دالك او مالين با او ورقات كسو دبسار ايو ريز الوزارها دالك وحا او زوجي دي ان حقوق دا دالك او ليه هاي سي وده جر اهي لو راذي اسلامركاسنا لغا هور يمادو ربي تانا دا قرعان اي مدحوينا مدحليه تيسا نماد محمد عبد الله فرماجو madaxweynaha meel uu galo kiiska igraan tahliil ma jirta wuxuu warkiisa uu ku soo dhamaaday in uu ogoleyn cadaalad doorasho iyo dawladnimo ayuu yiri si kastaba ha ahaatee beelaha hawiya ayaa waxaa laga yaabaa hadii uu farmaajo sidaasi ku sii socdo in gibi ahaanba ay soo celiyaan ciidamadii badbaado qaran dhinaca kale ciidamo weeraray guriga hooyada wasiira ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda soomaaliya xaniife maxamed ibraahim xaniife xaabsade ayaa sheegtay in ciidanka marqaata madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ay magaalada baydhabo ku xireen hooyadeed oo sida ay sheegtay in gurigeeda ku weerareen wasiir xaniife ayaa sheegtay in xariga loo geystay hooyadeeda oo la xiriiro kala aragti duwanaasho siyaasadeed oo soo kala dhex galay iyada iyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen waxaan ka xumahay kala duwanaanshaha siyaasadeed ee madaxweyne laftagareen iyo aniga in ay ku ekaan weysay siyaasadda ee loo dhacay maanta hooyaday macaan gurigeeda ciidan isku sheega nabad sugidda south west in ciidamo ka socda ay tagaan oo wata laba cabdi biile si ay ayada u soo xiraan bilaa sabab sidoo kalena habar yartay qori lagu qabtay dil loogu hanjabay ayay wasiirka haweenka soomaaliya ku tiri qoraal ay soo saartay sidoo kale wasiir xaniifa qoraalkani waxay ku sheegtay in madaxweynaha koonfur galbeed uu qaadan doono mas-uuliyadda dhibkii ka dhasha caburinta shacabka sidoo kalena awoodda uu shacabka ku caburanaya ayay u soo jeedisay in koonfur galbeed uu uga xoreeyo ururka al-shabaab madaxweyne cabdicasiis laftagareen ayaa toos mas-uuliyadda u qaadanaya wixii meeshaasi ka dhaca waxaana roon in shacabka iyo dadka halkaasi jooga uu aad u ixtiraamo tan iyo markii uu koonfur galbeed hoggaanku u qabtay cabdicasiis laftagareen waxaa iska soo daba dhacayay cabashada shacabka iyo siyaasiyiin oo caburin xaddhaaf ahay ka sheeganaya maamulkaasi sidoo kale dad badan ayaa la sheegay in maamulkaasi uu xabsiga u dhigay ku qanacsanaan la'aanta hoggaanka laftagareen si kastaba ha ahaatee laftagareen ayaa aad u taageersan madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo maadaama 2018-kii dhiig badan loo daadiyey islamarkaasina kursiga xoog lagu saaray si kastaba ha ahaatee siyaasi kasta oo kasoo horjeesta laftagareen baydhabo haddii uu tago xabsiga ayuu liinta ku cabayaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo oo gebi ahaanba jabay agaasimaha ku meel gaarka ah ee u magacaabay ra-iisul wasaare roble ayaa xilkii ka qaaday yaasin ferey oo horey u magacaabay farmaajo agaasimaha ku meel gaarka ah ee hay-adda nisa uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble sarreeye guud bashiir goobe ayaa agaasimaha nabadsugidda ee gobolka banaadir u magacaabay gaashaanla sare muxudiin maxamed jimcaale xilkan ayaa horey waxaa u hayay yaasiin ferey inkastoo markii dambe farmaajo uu sheegay inuu u magacaabay agaasimaha hay-adda nisa warqadda bashiir goobe laguma soo hadal qaadin yaasiin ferey warqad magacaabis oo kasoo baxday agaasimaha ku meel gaarka hay-adda nabadsugidda nisa ayaa waxaa lagu faray dhammaan agaasinada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka inay ka gutaan mid walba waajibka kaga aadan danta shaqada qaranka awgeed laga bilaabo maanta waxaan u magacaabay sargaal gaashaanla sare muxudiin maxamed jimcaale warbac inuu noqdo agaasimaha nabadsugidda qaranka ee caasimadda gobolka banaadir ayaa lagu yidhi qoraalka
ugu dambeyntii agaasimaha ku meel gaarka ee nisa sare ee guud bashiir goobe ayaa sargaalka cusub u rajeeyay guul iyo shaqo wacan arintan ayaa imaanaysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay magacaabista agaasimaha ku meel gaarka ee nisa kadib markii uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha agaasimihii hore faad yaasin xaaji daahir oo ay saaxiibba dhow yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada maxamed cabdilaahi farmaajo fahad yaasin yaasin farage isma reexaan iyo farmaajo ayaa lagu tuhmayaa dilkii igraan tahliil oo noqotay kiiskii ugu xasaasisanaa taariikhda inta la ogyahay soomaaliya dhinaca kale xog waa maxay qorshaha farmaajo uu ka leeyahay magacaabista yaasin farey ila wareegyo ka tirsan hay-adda sirdoonka soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inuu dhicisoobay qorshe ay filla soomaaliya ka lahayd magacaabista yaasin farey ay ahayd inuu noqdo agaasimaha ku meel gaarka ee hay-adda nisa qorshaha filla soomaaliya iyo damaceedii magacaabista yaasin farey ayaa ahaa sida la sheegay inuu baabi'iyo dugumintiyo muhiim ahaa oo u yiilay xarunta nisa xaruntaasi ururinta warbixinada fududeyn kara halista xogta kiiska igraan tahliil iyo maaraynta hub iyo hanti kale oo taalla gudaha xarunta nisa ayay rabeen inuu u fududeeyo arrintaasi yaasin farey hase ahaatee way suurageli waayasay filla soomaaliya ayaa dadaal weyn ku bixinaysa in la daboolo xaqiijinta kiiska igraan tahliil waxayna sidoo kale diidan tahay in maxkamadda ciidamada ay baarto kiiskani saraakiil kuwa ammaanka ah ayaa sheegay inaysan suuroobin damacii filla soomaaliya balse ay ilaa iyo hadda waddo dadaallo badan oo noocaas ahi madaxweynaha wakhtigii ka dhacay farmaajo ayaa sheegay in uu yaasiin cabdulaahi farey u magacaabay agaasimaha gumeel gaarka ee hay-adda nisa waxaana markaasi ka sokow sax ahaanshihiisa taagnaa dood kale oo tilmaamaysa sababta uu madaxweynaha u baalmaray nidaamka awooda qaybsiga beelaha sida ay warbaahinta u sheegeen ila wareedi lagu kalsoon yahay ciidamo gaar ahi oo ka tirsan ciidanka waran ee hay-adda nabadsugidda soomaaliya ayaa lagu wareejiyey sugidda amniga qaybo muhiim ah oo ka tirsan nisa isla markaasina ay yaaleen dukumentiyada xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in xafiiska agaasimaha nisa xafiiska maaliyadda xafiiska diiwaanka iyo xogaha qaybta hubka v i b da ee hay-adda nisa la dejiyey ciidankaasi kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaare roble si kastaba ha ahaatee halka uu yaallo kaydka siraha ayaa waxa ay doonayaan filla soomaaliya farmaajo iyo faad yaasin in ay gebi ahaanba baabi'aan hase ahaatee ciidamo ka amar qaato roble ayaa halkaasi ku sugan dhinaca kale mahdi guuleed ee cabdi xaashe oo laga dalbaday soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi ee somalilan ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed qatar iyo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashe cabdullaahi inay u soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee somalilan qoraal ka soo baxay guddiga oo ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga qatar xariir xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo la raacayo heshiiskii doorasho 17 sebteembar lana raacayo saxda doorashada ay deg deg codsigaasi dirayaan mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo mudane guddoomiye waxaa la codsanayaa in aad si deg deg ah u soo magacaawdaan liiska musharaxiinta aqalka sare isla markaasine si deg deg ah ay doorashada loo qabta ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.